Barcelona ayaa dadaalaya wada hadal dheer kadib la soo saxiixatay Juan Clair Todibo oo daafaca ugu dheereeyay kooxda reer Faransa ee Tolo. Todibo ayaa samarka ama xilli ciyaareedkan cusub si toosa ugu biiri doona kooxda waaweyn ee Barcelona loomana celin doono kooxda yaryar. Todibo oo ah 19 jir Faransiis ayaa laga yaabaa in Barcelona ay amahu dirto hal xilli ciyaareed si uu soo helo khibrad ku filan oo uu ugu ciyaari karo naadiga laga baqo ee reer Catalan. Barcelona ayaa weli suuqa ugu jirta daafac dhexe, waxaana ay u badan tahay inay la soo saxiixan doonto daafac horey loo tijaabiyey oo caan ah. Dhanka kale, warar aan fiicneyn ayaa usoo yeeray Barcelona kadib markii la ogaaday inuu xanuunsan yahay khadkeeda dhexe ee Sergio Busquets. 30 jirkan ka xamaasha dhexda ayaa jimcihii soo xaadirin tababarka ka hor kulanka Getafe. Habeenkii jimcaha oo dhan ayuu xanuun la soo jeeday, waxaana Barcelona xaqiijisay inuu aad u dareemayo dhibaato, taasoo sababtay inuu dhowr marma tagay saacadihii la soo dhaafay. Oo kaliya Sergio ayaa ka maqnaan doona Barcelona xilli kooxda yaryar ee Barca B laga soo dalacsiiyey Naki Bena, Miranda iyo waliba Puig. Waa hagaag. Dhanka kale, Barcelona ayaa si weyn uga dhex muuqata suuqa kala iibsiga ee dhowaan furmay, haddana waxay dadaal ugu jirtaa sidii ay isaga iibin lahayd Denis Suarez. Macallin Ernesto ayaan la dhacsaneyn qaab ciyaareedka wiilkan yar ee reer Spain, waana sababta ugu iloobay kursiga keedka. Denis ayaa dalabyo kala duwan waxa uu ka helay England iyo waliba Talyaaniga, balse waxa uu ka fikirayaa sidii uu wareegi lahaa Premier League. Inka badan 10 milyan ayay Barcelona ku doonaysaa Suarez. Kooxaha West Ham, Watford iyo Everton ayaa dhammaan wada hadallo kula jira kooxda ka dhisan Camp Nou, waxaana la filayaa in ciyaaryahankan uu bishan Janaayo gudaheeda kusoo wareego Premier League. Ma kula tahay dhegayste daawade in Barcelona ay u baahan tahay saxiixii cusub inta lagu jiro bishan Janaayo, ha ahaadeen kuwa ka ciyaaraya daafaca, dhexda ama weerarka? Fariintaada qoraal ahaan noogu reeb halkan hoose. Mahadsanid.